مسؤولين كتيرسن حكومة جمهورية سومالي لانا يامانتا مدار كعقال انترناشنال ايريبوت اي مقالة دا ارقيسة كسودوية بقول يو طبان قفو بادان عرده دي رير سومالي لانا اي وحكو برانجرده دل كاسي سودان اي ساميين دقالة دا كسودا ودن كاسي مسؤولين تا سودوية عرده دان واي كمي دا هايان وزيرة دا وزارة دا هارمه ديبت دا قرشين تا قدوميا هايد دا قرنتي يبرك عياشا قران كا ماريا هايد دا مدارة دا يدولي مادية دا يولي بمسؤولين كسعودي هايد دا IOM سؤالين تا داد كان عرضي دا أبادان وصو نغشدو دا يقيب لحاد لكا قادتي هايد دا IOM أي مناسبة دا سودوين تو دا وحاكا لي وزير كا وسارة دا رماها ديبت دا جمهورية دا سومالي لان يولي با قدوميا هايد دا قرنتي يبرك عياشا قران كا وحان إلهي قمان نقيا إن أرضي دي نيمان تا سن نبدا أي دلكو دي وصو نقدين كلمة هاي نقول لها ذنبا وحاكم إذا نبضوا واحد تيبان مما كدري منا وإن دبعا ميل إن رساس إيو دقال كدعيو إيو تشوغين إن وحا آن إلهي قم هاد نقيا إن ما أنتو نسوغا سير دوري تدواتن كهارتي السودان كيمد دولكو دي هو يكسو نقدان إيو ونبضا ويا نوغا هاينا الديف إيو دباتو إيو سعود إيو ay soo gaareen waxa ay farabadan laakiin alxamdulillaah maanta dulkood iyo nimadeed joogaan intooda badan waalidkood ba ayaa halkan u joogo sugayay waxaan u mahadnaqayaa runtii in dowlad Soomaaliland oo gacan weyn ka geysatay waxaan u mahadnaqayaa in xanif iyo in hay'adda IOM waxaan u mahadnaqayaa in amarsiido isaguna ilaa xalay shaqeynayay markii propagandaha lagu waalay dadka lagu yiri Soomaaliland baa diiday waan ogeyay xalay 19-kii 2019 soo jeeday amarsiidna aad buu mahadsanyahay civil aviationka oo wuxuu dee mas-uuliyaddii runtii saartay waxaan kale politika geli maayo waayo hadday Soomaaliya tegayaan iyo hadday Soomaaliland imanayaanba kulli gacan weyn waxa ka geysatay hay'addan IOM-ta wax la yidhaahdo in Soomaaliland baad wax diidaynad may jirin Soomaaliyana waxay qaadisay may jirin oo iyadoo ay awooddeedii lacagteeda gelisay hay'addan baa runtii shaqada ugu weyn qabtay marka aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii halkaa kasoo abaabulay halkan maanta waxaanu intayadima u nimi sida ummadu ka warqabto waddanka Suudaan waxa ka socda dagaal Soomaaliland waxa ka joogay dad fara badan oo arday u badan oo aad u fara badan marka dagaalku markuu bilaabmay dawladdu markiiba tallaabooyin bay qaaday dadkaas sidii waddanka loo keeni lahaa loo soo badbaadin lahaa waddankooda nabadgab lagu keeni lahaa halka hadda waxaasa galabta yimi 75 qof galabtana waxa imanaya diyaaradda dambe la socda 530 qof oo 110 qof 570 qof waxaan aad uga mahadnaqayaa oo gacan weyna ku leh inta ugu badanna suurtagelisay inay soo qaado oo tigidhada ka bixiso oo diyaaradda soo kirayso oo halkan keento hay'adda IOM ee socdaalka qaramada midoobay u qaabilsan waxay xoog isu kaashadeen dowladda Soomaaliland oo isku duuban oo aan kala saaraynin waayo institution-ka dowlad ka mid ah dowladda dhab u matala waa tacab iyo dadaal ay galeen dowladda Soomaaliland iyo hay'adda IOM oo iskaashanaya waxa runtii ka xumahay dad dhibaataysan oo caawimo u baahan oo gacan u baahan oo qofkii arkaaba ay uga baahan yihiin inuu gacan siiyo in la siyaasadeeyo oo weliba siyaasad qaab daran oo arrimo dhaqaale ah loo duwo dhalinyaradan ilaa xalayto waxay joogeen madaarka Addis Ababa iyaga iyo dhalinyaro kale oo badan oo Soomaali ah marka kuwii Soomaalida ahaa shalay bay iyagu baxeen
وحانا لبدا قولبا ديارة دو كرينيي هيا دا ايو ام هسيا شاد ديارة انا هين ديارة دي توبيا ايرلين سو مالان اقلاشيك هايساتا ديارة كالي ايا وحوغا خيابا وماشا قليسا نوركا كوه اللي و ديارة دي قادي قولادا حمر تيسا و انا هين ديارة دي توبيا ايرلين با واحد دوني سي انت قولادا قادو اينا سو نقطة قولادا نقصو قولادا نيادو قادو marka waqtigiiba ka dhacay sida daraadeed hadda ay muhiis la gashay diyaaradda Ethiopia Airlines waana ta keentay halkan diyaarad ingeere oo iyagu sidayn halkan timaado waxaan kala kaxunahay warbixinta beenta ee ay dirtay ciidii metelisa safaaradda Soomaaliya Addis Ababa oo dhalinyarada ay u sheegtay oo meelo badan ay u sheegtay oo ah Soomaaliland ayaa diiday diyaaradii dadkaasi deegaan Hargeysa fadhiisato uu jooga Cumar Sayid ma jirin wax diyaarada oo Soomaaliland oo golaansho soo weydiisatay haba yaraatee oo ka horreysay diyaarada maanta timi Cumar Sayid xalay saacadii dambe 8:00 ilaa 9:00 baan wada hadlaynay isaguna wuxuu la hadlayay area managerka diyaaradda Ethiopia Airlines ee Hargeysa Soomaaliland jooga oo uu yiri diyaaradda soo sheeg tafaasiisheeda si aanu isla caawaba ogolaansho u bixino diyaaradda ogolaansheeda xalay baa la bixiyay xalay buu diray mas-uulka Ethiopia Airlines aniguna isla xalay baan u diray safiirkeena jooga ee Addis Ababa Ethiopia jooga oo ku qirciyay dhalinyarada oo laga dhaadhiciyay diyaaradda ogolaanshaha loo diiday managerin diyaaradda diyaarad ka horeysay oo Soomaaliland soo weydiisatay ogolaansho arrinta aad iyo aad baan wax u nahay beenta dhalinyarada loo sheegay iyo lugooyada arrinta dhaqaale ah laakiin dadka soo qaxaya ee dhibaato haysato ee wadanka kale inoo dhaxayo ka soo qaxaya ama Soomaaliland ha u dhasheen ama Soomaaliya ha u dhasheen ama Djibouti ha u dhasheen ama Eritrea ha u dhasheen ama Kenya ha u dhasheen cidii gacan siin karaysa waa looga baahan yahay gacan bari aadminimo cidii siin karaysa waa looga baahan yahay baa wax kale ku dhex jirin maalmo walba kan wax airport-ka ee dekedda Berbera waxa ka soo dega dad reer Soomaaliya ah oo dooni sido oo Yemen ka soo qaxay waanu soo dhaweyno oo taa kulayno anaga head iyo UNHCR oo aanu soo kaxayno halkan diyaarad ka saarno manana siyaasadeynin mushkilad kalena kumana abuurin waa nasiib darro iyo ayaan darro kuwa dee anugu dhibaatadii sameynaya kuwa ku samayn mayno dadnimada aanu naqaanaa bani aadminimada aanu naqaanaa dhaqanka aanu naqaanaa diinta waxa ay wax naga qabanaysa wax noo diidaysa bani aadam kuu baahan inaad ka faa'iidaysataa oo dana kale uga faa'iidaysato waa mushkilad qoladii markii u dambeysay waxa yimi boqol iyo waxa filaya 18 bay ahaayeen reer Soomaaliya ah oo dekedda Berbera ka soo degay waan ugu tagnay waanu dejinay oo xarunteeda Berbera aanu ku dejinay oo 13 lagu hayay oo basaskii loo soo kireeyey oo hay-adana AMIO ay ka iyo UNHCR ay tignadii ka bixiyeen halka diyaaradda laga saaray cid dareentay iyo cid mushkilad u arkaysay iyo cid wax ka samaysay cid wax ka dhex raadisay iyo cid dhaqaale ka dhex raadisatay iyo midri ma jirin geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay kana guriyo noqoshada dalka hooyo qaar ka mid ah ardayda soo laabatay waa ilaahay mahadii maanta bisha 3 May tahay aan kasoo tagnay Ciqaal International Airport oo nahay ardaydii kasoo qaxday dagaalkii ka bilowday dalka Suudaan anako ah 57 qof oo Soomaaliland waday ilaa xuduudii Ethiopia Matama ilaa maanta Hargeysa kasoo tagnay waa la mahadii hawlo badan wayna la qabatay waa la mahadii tanna cusub maaha oo dawladdu aad bay nolosha shalka Suudaan ay saameeyeen dagaaladu runaanta waxaan u mahadcelinayaa dawladda Soomaaliland iyo hay'adda IMF runtii iska kaashaday sidii ardayda ee kor u dhaafay dhowr 10 qof inay u soo samato bixiyaan wadankooda dib ugu soo celiyaan waxaan leenahay waajibkiina waajibkiina wadkubeteen annaguna waanu ka abaalhaynaa. It wasn't that.